asxaabta waxaan hadda soo galaynaa xarunta barfuunada ugu weyn magaalada muqdisho ee afra faransa oo laga helayo barfuuna aad u kala kacsan waa arkaysaan caadi maahan maslaxo ka waran alaabtan asxaabta xarunta waxaa lagu sameeyaa carfa carfaa dhiin barfuuno cadar uunsi malab wax ka maqa malahan afra faransa barfuuna allaha maanta barfuun khaas ah oo lamaano ah ayaana la sameynaya ani iyo xaajiyadayda xaruntaan dhextaaganahay anagaa dalbanayno meesha waxaa u imaana waxay tahay in nolosha carabta la dareensiiyo haye maslaxo xaruntaan xarunta ugu weyn magaalada muqdisho afra faransa lee ka helay meel kale ma ka helaysid hadduu uunsiya inaad soo xamaarta caadi maadhalooyinkan waa arkaysaan dalabkaa lagu shuwaa ma isku dhegna dalabka marka lagu shubo anagaa dalbanayno magacaa nagula qoraa maslaxa saalakan ka waran cabir lemia sheex maa ku jira isdheh wiligay ma arkwaa soo gala waa arkaysaan xarunta weyn ee afra faransa barfuun ayaan ku suganajaynale ku arkaamaan caba alaab diyaarsan waayegart wadankaa lagu sameeyeywhite hanim waa malabka laga helo wadanka ruushka waa arkaysaan waa cad yahay meel kale ma laga helaayo malabkan kale waa arkaysaan asana waa malab asagana asina waa malab kale isku mid le waaymaxaa magaciisiriqoodaiga seexanin caadi maa waa malab kala kacsan shaaftada isiy laakiin kan maxaa loo dhahay iskaabul ma loogu tirgelin yacni lamaanaha bes miya aa loogu talagalay taada kale dalcaduu kaa ridaa daacun walaa dalcad ha iga ridin kowdhe dalcaddaa laiska ridaa hale kad dalcaddaa lagaa ridaa haddii laguu cuno bes waa kuu dhamaa ya ma ku darsadaad geedka daroogama maleynosaa malab waaye taada kale maxaa ladhahay marabkan habeenka xaasas qabaa loo tirgelaa lehe marka adi hal qaando kan hadataas waa yarta waa u macaystaawadayaal waa arkaysaa caawa waa jimco malabkan waxaa rabaa ilaa saddex qaando inaa ka cunodalcadda inaa ka degaaro waa arkaysaan ma cuni karaa
caadi maaha caadi ma walaa hadda marka afra faransa barfuun ayaa ku suganahay qaybta barfuunka hadda u laabaneyna barfuunkii aad dalbaneyna magac ayaa lagu qoraa waa la isku dardara malabkan maxaa la dhahay marwooyinka dadka oo xalaasha isku qabo aa loogu tiragalay looguma tirigelin iskaabulo iskaabulo ha cunin ya nafsadaada uqubaha ka gelin xarunta intay ku taala xarunta waxay ku taalaa zoobe banaadir be ma iloo waa qasmo yaa wadaa ka baxu samaa banaadir aad joognaa afar faransa waxay ku heesaan marabka haweenka barfuuno lamaanayaal ah oo dalbanaya malabkan waxaa waaye ruushwa malabkan jeeno waaye kaasna waxaa waaye malabka marwooyinka qeybaha kale aadina la socdo qeybaha kale aadina la socod wanaagsan hadda gabagabadii aan marownaa waa gar sax barfuun catoosh yara iyo maslaxaan oo dhismaynaya ya barfuunadaasna oo khaas ah oo noogu tiragashay xarunta afro faransa barfuun magaalada muqdisho waa xarunta ugu weyn ee barfuunada sameyso magaalada muqdisho banaadir ay ku taalaa dooha malabna waa naga dharjiyay baaquli malab waan hor dhigay kaskeera uu soo tagnay carfina waan dhaheen wayna buubiyeen bis waay gar xaruntaa joognaa hadda meeshaa dhextaagana asxaabay nuucee dalbani adaad aniga qaas waa ani maxaa hadda maa sheega ani nooc qaas ahaan waa u sheegay barfuun markaa marsado oo sas iskuga buufiyo maslaxa markaa meesha mara maslaxaa marta la yidhaho barfuunkee bala aqoonsadaa rabaa sidoo kale hadii aad doon sidoo kale soomaha haddii aad doonayso inaad dalbato barfuunka waxaa la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashadda saaran barfuun cadar uunsi wax walba oo aad ugu baahanta xarunta afro faransa barfuun hadda la socod wanaagsan dhammaan macaamiishii dr amiin samaka dhaktarka caruurta waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo samakaal hospital oo ku taala dalcadda taleex kasoo horjeedka idaacadda danan xarunta beko wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 07-69-99 fiiro gaara qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka caruurta waa uu shaqaynayaa weli dhaktarka